wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa waxa ay maanta mas'uuliyiin cusub u magacowday gobolkani Awdal waxaana xilalkii ka qaaday mas'uuliyiintii hore ee ka tirsanaa waaxda caafimaadka ee gobolkani Awdal isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal ayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliland u soo magacowday Dr. Maxamed Cumar Yaabe halka ay xiriiriyaha caafimaadka aasaasiga ah ee gobolkani Awdal u soo magacowday Mawlid Yuusuf Nuur waxaana xilalkii ay hayeen laga qaaday isduwii hore ee caafimaadka ee gobolkani kani awdal Dr. Mustafa Muumin iyo xiriirihii caafimaadka aasaasiga ah ee gobolkani awdal Dr. Maxmuud Ismaaciil mas'uuliyiintani xilka laga bedelay ayaa waxay ahaayeen shakhsiyaad dhalinyara in muddo ba xilkani hayay hase yeeshee bilihii u dambeeyay ayaa guud ahaanba wasaaradda caafimaadka ee gobolkani awdal waxa hareeyay khilaaf u dhexeeyay isduwii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin iyo sidoo kale xiriiriyaha caafimaadka aasaasiga Dr. Maxmuud Ismaaciil isbeddelkan lagu sameeyay wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal ayaa waxa soo dhaweeyay bahda caafimaadka ee gobolkani Awdal kuwaasi oo indhaweyd basaluu ka muujinayay mas'uuliyiintii hore ee laga bedelay wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal balse waxa xusid mudan in wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ay xallisay khilaafkii u dhexeeyay maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal dabcan waxa weli taagan oo aan la hilmaami karin dhibaatadii ka taagnay isbitaalka guud ee gobolkani Awdal taas oo u baahan wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ay arrintaasi ay xal ka gaadho sida ay xal uga gaadhay guud ahaan ba khilaafkii u dhexeeyay maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal isbitaalka guud ee gobolkani Awdal ayaa iyana waxa ka jira khilaaf aan loogeyn waxa uu salka ku hayo waxaana guud ahaanba gobolkani Awdal il gaar ah lagu hayn doonaa Dr. Maxamed Cumar Yaabe iyo sidoo kale Mawlid Yuusuf Nuur bal waxa ay ka bedeli doonaan hanaanka caafimaad ee gobolkani Awdal waa nuxkadii magaalada Buurama.